وحمانتا مجالي تشبوتي سير رسمي وقفر ماي شير على جاها لي نبضين تي وليبا حاسلينتا قيبا كاتسون قبالا دحيو دوانا دولد كوميلغار كيو صوماليا كلو ريكتي حقق على الشباب kulan kan ayaa waxa in badan laga hadli doonaa si lidi loo nabadeyn lahaa isla markaana kor loogu qaadi lahaa xasiloonida goboladaasi marka la faafayntu warka waxa eegaysa wariyeyna shukri maxamuud afrah maanta oo ay bisha juun tahay 14 ayaa waxa ka furmay shir ama aqoon isweydaarsi la isugu soo ururiyay dhamaan ururada bulshada gudoomiyasha gobolada iyo wadaadada iyo shuyuuqda ka kala yimid gobolada laga xoreeyay dhawaan al shabaab waxa dadkaasi laga keenay goboladii hore dagaalada ugu jir jireen hadda sanabadu ay ku bilowmatay la rabaa in ay ka hadlaan ama isweydaarsadaan ama loo sheego habka ugu haboon ee nabadda lagu sugu karo horumarna lagu gaarsiin karo gobolada ay ka yimaadeen gobolada ay ka kala yimaadeen ayaa waxa ka mid ah bay bakool gobolada dhexe beledweyne iyo meelahi kale ee dhawaan laga xoreeyay ururka al shabaab waxyaabaha ay ku baran doonaan sida aan hore idinkugu soo sheegay ayaa waxa aanu idinkaga haynaa warbixin buuxda maanta shirka uu furmay waxa weeye maanta isbarasho ay ahayd waxay ahayd in laga sheekeeyo waxyaabaha magaalooyinka ka soo qayb galay sida beledweyne baydhabo matabaan maxaas cadaado magaalooyinkaas ay ka soo qayb galay waxyaabaha caanka ku yiri ayay tiranayaan maanta waxaa sii jiray shirka jadwallo ayuu leeyahay laakiin maalinta ay la doonad garaynayo lacagta loogu talagalay oo la dhihi doonay intaas iyo intaas iyo intaas yaa loogu talagalay magaalo walba magaalo walba maalinta sayn cadaynayna kana maad celinayna cidii doonad garaysa waxaan maanta jabuuti u nimid shir muhiim ah shirkan muhiimka wuxuu ka soo baxay asalkiisaba shaqada halkan lagu hayo waa ogtihiin soomaaliya waxay hadday furfurmaysaa hadday nabaddii u sii durkaysaa markii arrintaas ay dhacdeenna waxaa la sameeyey guddi heer wasaaradeed ah oo ka kooban 6 qof oo ka mid yahay ay ka mid tahay wasaaradda gaashaandhigga wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda dastuurka iyo dib heshiisiinta wasaaradda maaliyadda wasaaradahaas lixdaas wasaaradda qorsheynta lixdaas wasaaradood waxaa loo sameeyey maadaama dhulkii uu ballaartay ay qasab tahay in gobollada iyo degmooyinka wax laga qabto waxaa loo sameeyey wasaaradahaas guddigaas steering committee-ga in ay hay-adaha caalamiga hay-adaha deeq-bixiyayaasha ay la xiriiraan si wax loogu qabto waxqabashadaasoo noqonaysa mid ka soo bilaabanaysa hoos korna aadaysa oo waagii hore waxay ahayd wax iska socda in la keeno dadka waxaas loo qabto go'aan banaanka laga soo gaaro laakiin inaysan noqonine ay noqoto dadka grassroots-ka ah tuulada degmada gobolka dadka ah inay ayagu la yimaadaan qorshahooda inay ayagu soo bandhigaan waxa ay u baahan yihiin barnaamijkan gobollo kale wuu ka soo shaqeeyey soomaaliland wuu ka soo shaqeeyey puntland wuu ka soo shaqeeyey muqdisho waa ka shaqeeyey haddana gobollada dhexe iyo bay ayuu ka shaqeynaya hadda meeshan waxaan u fadhinaa waxaa la isugu keenay guddiyada degmooyinka ee hiiraan iyo bay iyo cadaado waxay meesha u fadhiyaan waxa waa ayagu inay sheegaan baahidooda inay sheegaan wixii loo qabanayo waxaa runtii kaalmadan weyn ay ka soo heleen steering committee-gii dowladda Mareykanka USAID-kana waxay u soo xil saaratay mashruucan TIS la yiraahdo TIS-na waxaa u sii fulinaya hay-adda DIA la yiraahdo waxaa u jeediin in horumarkii uu bilaabanayo maadaama dadkii hoose lala tashanayo ayna tahay qorshaha iyo siyaasadda dowladda ku meel gaarka shukri maxamuud afrax somali channel kimbiski jabuuti